soo dhaafa albaabkan lamaba xire, laakiin waa diiniin inay kirkiracaan. Adi daya ha qosashe. Albaabka ayaa garaacaya bilane ama iska daabu iska furayan. Soo dhaafa walaale yay yihiin deriska. Salaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah. Warabada si u kala daadsan baa timaadee.
Ja. Slid over bedre. Slid over. Slid over. Slid over. Ja. Hvor er det bare å bygge seg bilen bare jeg tenker? Isin isin in Holland tan baa u bixisay bilan hooyadeed baa ku kolkolsatay ah isin Holland in Holland baa islaanta oo waa isliino oo magaceedi ah Holland wasku hodanta alxamdulillaah ku hodanna magacaasu waa Soomaaliga saxda moqto oo hodan waa hodan iyo isniin oo hodan iyo isniin hodan baa ban moodi isniin abdu hodan baa moodi ha aniyo en saasan kugu nimi waan hadalkii oo kooban haye anagu saasan kugu nimi gabadhaani wax barashin aad geysu daris baa inuu nahay xaq baan isku leenahay anoo guurina waxan kugu nimi marka iga xanaajinaysaa waa marka dib kale ma jirto yo ninka hanaaga ha hanaab hayno keenay adeer waa runtii aabo ya adeer waa runtii madaw sheeganaya gabadh isma wanaagan maxay sheegtaa naya madariska ku wareegaysataa u sheegta maya warkii afki dheeraa inay la doonatay maya abo waa gabadh saawadna gabadh saawad la hadlay een gabadha iyo wiilku meeshii ku kala liitay xagga wax barashada weelkii noo sheegtaa qura dem chika chika inta ka baxday chika kala galaysa ya chika inta ka baxday chika kala dal qleeb chika rag ayaa ka munuucay suu jamacada uga baxaa aduu ma chika la gashaa ya aduu ma chika la gashaa adaa haaskiis baa ii sheegay sinu chika la gashaa min kan maxay waxa la isaa markaa jabeer waxa macnaheedu ha jikada gasha awaan haya meesha ka fuul la ralo farsam yaa idich idich iskuulle soo ku fiin inuu dheerato baasha erga soo galay noqti markaa jikada adu waad ma soo galayo ana soo galay waxaan leeyahay waa runo oo yaa caawiya inta ilmo ay wax barashada jiraan ha waa inuu ninku xaaskiisa iyo gurigi uu caawiyo ha bas aan wariyaa waadu haddii ma jikada aad gashaa haaskiisa ay sheegtay inuu jikada galo ha isliina een abdu shukri ma jikisa marka day ha waa waa abdu shukri walaal ha abdu shukri baad ku jiraa sahayow waa haas ka soo ay aad ween halka ka fuul caadi abdu shukri fuul yana saaran waxa hata ku dardiyo adko abshir bulugaas oo taate kanu fuul aan meesha inta kala la baxay aan fiin jiraa كان فران هذا ناس صار خلاص قعد قعد ناس قعد روك انا يا كينيا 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 اخر نوقي فران ايا كاميرا دوبيا او سيده قروحه بون دوبيا ما هذا كيرتو فرحان الناس وين جرى انا فرحان ير فران كي راوي صافو لعب سيده يا ما وريها ها waxa magaalo maxaa ka doonaynaa noo wado isla ka taaga war wado wado wada la isla fiirsada meel wada maxaa taa horta hadda ya maxaa taadu taki lacad kugu lahaadaan ma deynta ugu leedahay maxay taa kuma san sheegtaa aduu lacag qof goysa lacag qof goysa qof magtiya ha lacag dumar ka marro magtaada ma sheegtaa ninka ninka ana sheegay ku sheegay waxa sheegay nin iyo waxaan sheeganaya iyo gabadh lacagtu 100 iyo 100 hadal 100 iyo 100 hadal war ma bixin karaan 100 iyo 100 war ma bixin karaan haye ma bixin karaan dadku haa 500 baan oranayaa $100 waa iska tabar yaraan dadku war wuxuu jeebiga gacanta galiide ya adu waxaan tiraa wax ninka lagu siidaa ma iska deynaa ya iska deynaa taa wana iska deyn karaa inaad iska deydaa ligligina kanood gada inaadaro gada inaadaro hada siiga ku weeyay ay ila ha qayilni ha qayilni eh qayil dad malxum baa haysaa wariyaa he haka ba inaad cidmiin aan weeydaa tasawir lagu war ma adu ila fiirso aa halka nood lacagteedi lacagteedi halka noodi lacagteedi ugu leedahay haddii halkay hal qof kama joogo walaal maahan lama dhaqan qof kama joogo walaal maahan ama halkana lacag kama joogo ila walaal hal qof go'a laa ilaaha illallah nood halka nood lacagteedi rabal suganiyo walaal walaal ayaniga la jiraacaysa waa nood lacagta halka wariya ninka sidaa nood lacagta xun buu qanaayo nood lacagta halka ninka sidaa inaadir macaan qod dhaaxir walaal halka noodi war ninka sidaa lama dhaqan qadii waa dhaqan ma la hadlo ninka dhaaf ma xakartaa ninkan lacag baan ku leeyahay meeqa ku leeyahay waxaan ku leeyahay $500
marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa yaan la isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen ma iska balaal aayideen asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu hogidigii badda wadayaal meel kasto aad joogtaan nabadgelyada eebiye naxariisiisu umadda gaarka iyo taguudintuba aydin ahaadeen soo dhawaada halkaad iga daawanaysaan waa maqal muqaal baahiyaha fogaan gaadhka ah ee lac tv anigu waxaan ahay igare yaasiin xaaji deeqa afro oo mar kale ka hadashay intii geed fuushay geed dekedii bay fuushay maalin hore waxaa jir geed halagu markaa dhito geed dekedii hala isaaro waxba yaala yaasine
هذا واحد تري تجد فوشي سيدا وحرا قريه نقطة بدامين إيشو أما دان كيور راجي فواحد كهذا الشيء مية دعوتين واحد كهذا الشيء الله مية دعوتين مركو هري بريدة ضبير كي حقها هاي أنا إسلام بالمرين بشيء هاي برينا يا ما بريدين مسكبل على أيدينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جدجي مدعو ضيال ملك سيدات توك تاني بتقليد أبي أنا حريصي سو مدة جار كي يتجود أنتوا هيدنا هادين سو دو هذا هل كذي قد أون إنسان ومغل مغل مغل بهية فوقان جار كاه لا تي في هن كأصلا يا برام مش كنا لسه ولا تنسى حبيب دين وشير تاتكو بوفتان صاحب هذا الجامعة فضود وعن كارل يا كبر فنانة ده هذا كار أنواني ضد بنا يكاه لين كي أنو سو أنا وأسلوبيسن وإذا بكوشرتو أنو كهالي muqaalkii hore intii daawatay way daawatay intii aan daawana dhe halkan baad ka heli kartaan marka raaraadaan muqaalada hoos ku jira kan wuxuu ku saabsan yahay isla gabadhii maanta hore aan ka hadlay haashaakili la gabadhii naf laga deeyay anigu deeyayga anaga way naga moogtay inay saaxiibkayba waanu ka reebanahay waanadii wax sheeguna dee oo waxaad wanaagsan qofku wax noo sheega dadkan ugu jecelahay halmay qofki waxan inaan dadku wax sheegnaa dadimo kuma jiro kabada samaynti hore hadashay waxay tiri ar waxay tiri muxuu aha waxay tiri maanti hore marka dhinto inta lay qaada geedka dhalay ugu tuurade wal meel kaga soo aroorin diintina wanaagsan xadiiska nabigeena salaatullaahi wa salaamu alayhi ya qawlka kariimka ya qawlka iba ah ee quraanka meel kaga soo aroorin xataa inta lay qaada geedka dhalay saaro al maabeesa waxa sidaa markii dil arki jiray geedka dhalay ugu tuuro een dad badan ba ka hadlayo qofka sidoo arkay buu uga hadlay anuu muqaalka hore aan uga hadlay deesii waxaan uga hadlay kulli aniga aragtidayda ila wanaagsanayd oo waana ku jirto ama gidigiiba muqaalku waanu ahaa iyo wax sheeg toosintii wax sheegana yaa oo waxaad wanaagsan kabadii isla muqaalkii bay ka hadashay oo ay soo duubtay oo waxay ka jawaabtay inta la wareystay ba waxay ka jawaabtay ka hadashay sababti ku kaliftay in geed kadi la saaro sida ay u cusatay iyo waxa kaliftay ya hada shiri halka sare iska raali ahaa waxba san qaday haya ay waxba san qaday miyuu gubtay ma guban مشهد جيسي هذا غير هو كده قوي جديد يا بحر لا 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 كم بان هاي كم بعد بان حدنا هاي يا قرنا قوزيا كشان تيدا سيدي دو كلان قولو سوغي يا اني يو هبلا هلو قلمو هو قد بونا هاي شيران كم بول كيس كرغو قوز كي غساران jerang gambol fays garro gud kayga saran besha alam ke an wadanay wa gar hajadu gur gur lama shira istiyo ashi gele kayrmane guntana laga ma jaro geed hadu ku gabad yahay بسم الله Thank you.